Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Daawadayaal meel kasta aad joogtaan ku soo dhawaada warka kooban ee telefishinka CBA. Waxaan idin la socodsiin doonaa hadii Allah uu dalal raali ka noqdo aniga Maxamed Faarax Bile. Wadahadalada isugu soo dhawaanayaan dalalka Mareykanka iyo Iran ayaa ka furmay magaalada Vienna, kaasoo lagaga hortagayo burburka heshiiska nukliyeerka Iran oo xukuumaddii hore ee Mareykanku ay ka baxday gebi ahaanba. Arrintaasi oo mar kale xiisad dib u sii kicisay. Saraakiisha labada dhinac ayaa ka wada hadli doona suurtagalnimada ku soo laabashada Mareykanka ee heshiiskaasi oo qalinka lagu duugay sanadkii 2015, kaasoo xadidayay dhaqdhaqaaqa nukliyeerka ee Iran. Taa beddelkeedana dalkaasi ayaa is-afgaradkaasi la doonayay in lagaga qaado cunaqabateynta ragaadisay dhaqaalahooda ee muddada dheer, kaasoo ay ku soo rogtay dowladda Mareykanka. Ciidamada NISA ayaa howlgal ka fuliyay magaalada Hiliwa oo ka tirsan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Howlgalkan ayaa waxaa lagu sheegay inay ku soo qabteen 3 sarkaal oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Howlgalkaasi oo ahaa mid qorshaysan ayaa dhacay habeenimadii xalay, waxaana warku intaa ku darayaa in ciidankaasi ay sidoo kale gacanta ku soo dhigeen kaydad hub ah oo kooxdaasi ay u adeegsan jireen inay ku dhibaateeyaan shacabka gobolkaasi. Dowladda Itoobiya ayaa beenisay inay ciidamadeedu weerar ka geysteen xadka ay la wadaagto Suudaan, iyadoo ku eedeysay qalalaasaha aagga lagu muransan yahay inay ka dambeeyaan fallaagada gobolka Tigray ee dagaalka kula jira dowladda federaalka. Sabtidii, militariga Suudaan ayaa sheegay in ilaa 6 askari lagu dilay weerar ay sheegeen in kooxo hubaysan iyo militariga Itoobiya ay si wada jira ugu qaadeen fariisimo ay ciidamadoodu ku lahaayeen deegaan loo yaqaano Alfaaha oo dhaca aagga ay ku kulmaan xuduudda dalalka Suudaan iyo Itoobiya Eritrea. Dowladaha Ingiriiska iyo Mareykanka ayaa ka hortegaya sidii dowladda Iran ay u yeelan lahayd hubka nukliyeerka. Israa'iil iyo Ingiriiska ayaa ka wada shaqeynaya sidii ay wadajir uga hortegi lahaayeen in Iran yeelato hubka nukliyeerka, sida ay bayaamiyeen labada wasiir arrimaha dibadda ee xukuumadahaasi. Ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil ayaa subaxnimadii saaka sheegay in dalkiisu aad uga walaacsan yahay in Iran ay ku biirto quwadaha haysta hubka nukliyeerka. Walaaca Israa'iil ayaa yimi xilli wadahadalladii heshiiska nukliyeerka Iran dib loo furayo, waxaana ay ku adkaysay dalal wada xaajoodkan qayb ka ahaa inaan cunaqabateynta laga qaadin Iran si aanay dhaqaale uga helin himiladeeda ay ku doonayso inay yeelato hubka nukliyeerka ee waxgumaada. Guud ahaanba daawadayaal, intaasi ayaynu ku soo gabagabaynaynaa warka kooban ee telefishinka CBA. Intaynu warkan war lamida ku kulmi doono haddii Allah uu dalal raali ka noqdo, sida ayaa maana Allah.